السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيكادين مانتو حيكو صعب صنطحي حافظا ايا وحي كومنيد انن ايو هو يدي ابي هو يدي دو حيهد من مروالبا كومكو جيرتا واي حنون ايا حيي وضايقو نصدو الاليو ايو مروالبا دو جوغي جري انا كيرنا مروالبا حكورن جري ابا حلمان نور شاقتا جيسا اوي هو يكا عيسا بيو حكورن جري ابا يانكا غتاقا ادوكو مركض وحبرشادة تكتيد يدو وادغان عركيا وجيفتا ومر والبوادق عركي وحانو صنعتا كي يراو حيوري همين والبيلاهي بانو باريا وحنا لغا يابا إني بقستو ديكي باكودي ودعي وحا لغا يابا إني بقستو لكن إسلاندي وحي صوتوستي وديكي يولاها اللي إنكا مركاسو كودي آب هوي وصوتوستي إيك دعادي ديني أنفعدي صوتيق عركيا كي يرابا يري مانتو حيكا دنبي سواد بحيسا هوي نواتا صوتوستوي عاف مادي وديكوكو عررو حكولي إما كمامال باكو حانونسا مالنا لها اللي كرتا إسلانتي لكن لبك المدود وان لفهمين بيتري ديبنا مركي دنبه كوما دي وايوغو نقطي لكي يرا يا اوديجي واي يافين وايوي قرانا ينحنون كهيا اوديجي مركي دنبه واو اويي إنا كي يرا نصيحون ايو اويي لكن اوديجي حاكوري إنا كي يرا ارسعو او اسكول كايجيتك وما باهنا إنا وقته كاقاتو سيداد مرغون سيد إنا كي يوم مرغون ايا ايا ماشي كصوبحي wadaadada dhana wuxuu islahaa aabaha maxad ku oran doontaa anigaadii maamulka ay waayay bay ku tiri joog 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 aabaha waxad ku tiraadaa 3 bilood baan kugu leeyahay AC maanta wixii ka dambeysana iskuulka ma soo gelisid markaas uu guuri sidaas baa jirta hooyana way naga xanuusan sa aabana mu bixin markaas ay ku tiri koliba meelaha ayad ku soo cuntay inta aabaha ka qadid oo dib jiraayad u eegtay orad markaas uu guuri ma cuno ee wasada ayaa jirta markaas ay ku tiraadaba ay ku soo noqon ilaa inta lacag helisid 3 bilood naaniga ayaa ka dhaafaya orad aabahaana ku noqo inaki yara isagoo araraya oo dhinacna ka diidan inuu aabi wax u sheego ayaa markii dambe isagoo ooyay ayuu soo galay gurigi odaygii aabi wuu yaabo xukuuri aab maxaa ku dhacay wad la ooyaysa xilli hore nasoodiga iskuulka ka soo noqday aba 3 bilood oo dhan ayay gabadhu iga dhaafisay maamulkayno ah imikana way diiday markaas uu guuri aabo wan ku shaqo tagla laakiin yaa hooyada ilaalinaya markaas uu inaki yaraa guuri aabo ka war hadaba anuga hadal shaqo tago madarasada na iska daayo cuntadan aan inagu filneyna anina oo keeno odaygii baa guuri maya anigu waxaan sameeynaa cishaysha ayaan bixi sidaan u soo halo waxaad iskuulka ku dhiganeysay laakiin inaki yaraa waa u diiday aabihiina guuri aniga ayaa shaqo tagaya wuxuuna meel shaqo ka halay meesha gaariyasha iyo waxyaabahaas lagu hagaajiyo qadiina siduu waday markii dambe waa u bartay odaygiina wuxuu haa u shaqeeyo mid maalin walba in yar uu shaqeeyo siya intaasina isaga aad bagu farxadan gelin jirtay markaas uu koran jiray wad mahadsan tahay wax fara badan ayaa noo qabatay maalinta wuxuu la soo noqday isagoo nooc walba uu rabay oo khudaar iyo wax walba sida aabihiina isagoo cararay ayuu la yimiday markaas uu guuri aabo daawo markaas uu kuuri ma waxaan odhanayaa maanta soo shaqeysay ina mar aan karsane waxa way nadiilaysay gaajay markay karsadeen waxay bilaabeen inay si xun u cunteeyaan ayay aabihiina waxa uu kuuri cunto fiican ayaa abad inoo keentay bariyahan oo dhan wax noocan u eeg bumaynaga cunay inaki yara maalintii uu ka dambeeyay waxa uu bilaabay inuu aroor walba isagu baxo uu soo shaqeeyo waxa uuna iska iloobay meeshuu dhigan jiray ee waxbarashada ahayd ardaydii markii dambe asxaabtiisii baa soo raadisay mid ka mid ayaana u imiday ardaygii ayaa markii dambe u imiday kuuri hebel intaasoo cisha ayaanku soo raadinay aabaha baana ii kasoo tilmaamay markaasuu kuuri waan fiicanahay waanan shaqeeyaa waanan ka raystay madarsadii markaasuu kuuri hebelow waan ku garanayaa kamaanad raysay madarsadii oo fiican ayaad ahayd oo dadaalay laakiin duruufta ayaa sidaa tiri markaasuu kuuri maya saaxiib waxaan halay shaqo asharkii faraha badnaana waan karaystay markaasuu kuuri saaxiib maaniga ayaad been ii sheegaysaa waxaad jeclayd inaad noqoto dhakhtar waxaanad mar walba ku hamin jirtay inaad hooyadaa daweyso markaasuu kuuri duruufta ayaa tiri ee maxaa aan sameeya orod imika waa aan shaqaynaya iska soco saaxiibkii wuxuu kuuri khayr ayaan kuu rajaynayaa inaad nagu soo noqotidna waa aan jecelahay ninkiisa adkeynay markii hore ee iska dhigay inuuna waxba jeclayn waxbarashada waa u ooyo xuuri run ayuu sheegayaa waa una garanayaa maalintaasoo dhanna waxa uu ku shaqaynayay isagoo mawlaarkiisu aad iyo aad u xun yahay xitaa lacagtii iyo waxyaabihii ku farxi jiray kuma uu farxin aabihii baa kuuri maxaa kugu dhacay maanta aabo
wajigaaga oo dhan ooyin ayaa ka muuqata. Markaasuu ku yiri, aabba maanta asxaabtaydii mid ka mid ayaa ii imiday, si walboon been u sheegana waa uu i gartay, cuntadii xitaa waa uu diiday. Odaygii waxa uu ku yiri, waad ku noqon doontaa waxbarashada, wax walbood jeceshayna waa samayn kartay hooyadaha inoo bogsato. Odayguna waxa uu ahaa mid ilmihiisa la dardaarmo ku lahaa, waxaasi waxaas oo dhan, hadhow toole waad samayn kartaa. Inankii maalintii dambana haddana isagoo moraarkiisii yara fiicnaaday ayuu shaqadii ku noqday. Isagoo hagaajinayay shaqadii ayaa markii dambe asxaabtiisu meeshuu ka shaqeeyay waa ay baratay, iyagoo ku soo cararay buu arkay oo u yeeray. Markaasuu ku yiri, maantana ma adigoo kubad wata ayadii lala timiday? Markaasuu ku yiri, saaxiib eeg diyaaraddan, diyaaraddan ma arkaysaa? Markaasuu ku yiri, saaxiib adiga ayaan kuu soo iibiyey, waxaanan arkay. Markaasuu ku yiri, maxaad aniga igaga soo iibisay oo aad rabtaa? Markaasuu ku yiri, adiga ayaa arki doona horta eeg, waa uuna duuliyey. Markaasuu ku yiri, saaxiib siday u duulaysa ma arkaysaa? Carruurtoo dhan baa iibsanaya oo mar dhow ayay soo baxday. Kala ayaa ka qaada ku yiri, saaxiib aad bay u qurux badan tahay sida loo sameeyey. Markaasuu ku yiri, saaxiib ka waran, haddii aad ka furatid adigu mashruuc oon aniguna mar walba kuu soo iibiyo, waxaan garaankayga ah ood maalin walbana iibisid. Shaqadan mar walba aad ku jirtid ee waqtiga iyo casharkaba kaa mashquulinaysa aad iskaga tegtid. Markaasuu ku yiri, saaxiib maraba iska qaado, anigu kan ayaan ku kalsoonahay. Waraaqadan inay hadhow toole wax ii soo qaadayso ay carruurtuna hadhow toole ka baxayaan yaa og. Markaasuu ku yiri, waayahay maxaad ku diidan tahay in aad ku caawino? Iminka waa aan kaa tegayaa, waraaqadanna hoo qaado. Markaasuu iskaga tegay, waraaqadiina waa uu agdhigay lagu ciyaarayay. Ninkii shaqadiisii ayuu iskaga jeestay isagoo doonaya inuuna murugtiisa muujin. Markaasuu yidhi, saaxiib waxaa laga yaabaa inaad rabtid inaad caawisid, laakiin anigu ma rabo inaan qof culays ku noqdo. Markaasay waraaqadii la hadashay ku tiri, qofaad culays ku tahay ma jirto, adiga ayaa is culaysinaya. Isagiina waa uu naxo. Markaasuu yidhi, waraaqada lagu ciyaarayo sidee ayay u hadli kartaa? Markaasay markii dambe waraaqadii waa ay ku qosashay, waxayna ku tiri, wax ayaan ku siinayay isu. Waraaqadiina waxay siisay lacag aad u fara badan. Markaasay ku tiri, qaado hooyadaana ku dawee. Kii isagoo faraxsan oo cararaya oo sita lacagtii faraha badneeday la siiyey buu aabihii lalata ku xukuuri, aabay daawo lacagta intan faraha leeglan soo qaatay. Odaygii waa uu kacay. Markaasuu ku yiri, aabba halkee ayaad ka keentay lacagtan intan leeg? Inankii markii dambe waxa uu bilaabay inuu aabihii iyo hooyadiiba ugaga sheekeeyo wax walba oo dhacay iyo waraaqadii waxay u samaysay. Islaantii maalintii dambe waxaa la geliyey dhakhtarkii, oo islaantii wax walbay u baahneyd waa loo sameeyey, waxaana loo sheegay in ay caafimaadi doonto. Inankii yaraana waxbarashadiisii u jeclaa waa uu ku noqday. Islaantu maalintii wixii ka dambeysayna caafimaad ayay dareemaysay oo waa ay soo caafimaadaysay. Sheekadeeniina intaasi ku dhammaatay.